الرحمن الرحيم داود يا لكل انتم وناكسن ملكستو الدنيا كيغا سوغنتين halkani waa Home Cable TV magaalada Borno ee xarunta gobolka Hawdal madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Daahin Riyaal Kaahin ayaa waxaan ku soo booqanay guriga uu ka degan yahay ama qasriga magaalada Borno uu ka degan yahay xarunta gobolka Hawdal madaxweynaha ayaa mudooyinkii ugu dambeeyay markii xilka uu ka degay xisbigii udub lagaga guuleystay xukunka dhinaca iyo wadanka dibadiisa uu guuray oo halkaasii deganaa muddaba madaxweynuhu laakiinse markasta waxa uu joogaa dalka Janis waxaan maanta waqtigiisa qaaliga uga helnay bal inuu wareysi gudahaaneed oo meelo badan diirada saaraya madaxweynuhu nasiyo mudane madaxweyne Daahir Riyaal Kaahin madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhawow Home Cable TV madaxweyne marka hore waxaan ku weydiinayaa oo su-aashida koowaad ay tahay bal waxaad nooga warantaa waxaad ahayd guddoomiyihii xisbigii qadiimiga ahaa ee weynaaya udub udub markii la idinka guuleystay xukunka uu burburo meesha uu ka baxay taa haddana beddelkeygii waxaa taagan hadalhayn badan oo bulsho oo kala duwan bal xogta rasmiga ah ee madaxweyne xisbigii udub burburkiisa sababtay haddii adigu bulshada aad uga waranto marka kutilkoteenta laga yimaado waxaan moodayay inaan ka jawaabay mar ninkii wasiirka ahaa ee xisbiga musharax baan waxay yidhi Cali Waran Cadde aan ku wareejiyey mar laygu wareystay airborka inaan jawaab ka bixiyey siduu ku burburay inaan apology aan ka bixiyo maadaama aan ninkaa ku wareejiyey ninkaasila wahnan kari waayey inay khalad ahayd baan halkaa ku sheegay waayo isagaa yidhi musharax baan ahay xisbi ahaan waan ku wareejinay nasiib darro tartankiiba uu ka qayb galway halkaas uu xisbigu ku burburay maalinta aanu jawaabayna waxay ahayd maalin uu isagu yidhi xisbiga udub jeebkaygu ku jiraa uu baabay dibna ma soo noqonayo maalintaasaan anigu jawaab ka bixiyey aan sheegay apologize nin aan meesha istaahilin inaan keenay marka xisbiga udub unfortunately nasiib darro saasuu ku baabay laakiin xisbi inuu baabaa loo baahnaa maahin si kalan ku weydiinaya adigu bulshadu inta hadda mar hore aad u sheegtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaaga oo xoogayay guud iyo madaxweyne ku-xigeenka oo dhowaan madaxweyne ku-xigeenkaagii hore aan dhaaday oo dhowaan warbaahinta la hadlay madaxweyne waxa ay sheegeen khilaaf adiga iyo xoogayuhu intaa dibadda aad tagteen hawlihii halkan ka socda aad tiraahdeen annaga la-aantay waxba ma soconayaan taas miyaynay ka duwan intaa shaqsiga ku sheegay waa kama jiraan xogay umaba joogin aniga madaxweyne ku-xigeenka waan isku nimid xisbigu unfortunately isaguna ku baaba'ay anaba iska qaatay mas-uuliyaddii marka eed kale wax loo wadwadaa meesha maba taallo waayo waxay go-aanka aan qaatay baa ahaa go-aan aan markaa ku habboonayn runtii inaan go-aan ka duwan qaatay ahayd inaan musharax ba la samayn bay ahayd in xisbiga doorasho una iska galay ahayd adigoo taagan oo adigii dambe anigu ama aan iska daayo laakiin in tartanka ilaa uu ka galo inaanan musharax la samayn bahayd khalad ka dhacay musharax baan og nin yidhi waan sharaxayaa ayaan ogolaanay ninkiina isagaa ka baxay xaaladda uu tartankii ka qayb gali waayey madaxweyne waxaa la yidhahdaa doorashadii ugu horreysay ee golo baarlamaan ee Soomaaliland yeelato bulshada iyo dadka madaxweyne qaran baad markaa ahayd laakiinse deegaanka la yidhaahdo madaxweyne Riyaal uu ka soo jeedaa tiyoy aad ogeyd in madaxweyne Cigaal ay kula gorgortamayeen 18 xildhibaan ayay noqoni doonaan golaha baarlamaanka ka sugayna inay baarlamaanka fadhiistaan adigoo deegaanka ka soo jeeda ayaa 13 xildhibaan doorashadii ku qabtay ma isleedahay adigaa berigii dadka u qaaday 13 xildhibaan ka madaxweyne Riyaal ahaa horta 18 gorgortaro meesha yaalay ma jirin waxaasi ma jirin laakiin doorashada aan qabanaynay doorashadu ma ahayn baarlamaankii horeeyo kaliya doorashadan qabanay doorasho oo dhan anaa qabtay doorashadii ugu horreysay ee golaha deegaanka anaa qabtay tii madaxtooyadan qabtay tii baarlamaankan qabtay ta baarlamaanku waxay ahayd doorasho experimental ah oo waqti laga gudbayo maxkamadda dastuuriga geeyey markay golayaashu 2/3 majorities ku raaceen go-aankaasina waxaa one time use in lagu galo doorashada wixii ka dambeeyana in diiwaangelin dadka loo sameeyo si dadku ninba voodkiisa wuxuu ku heli lahaa uu ku helo
marka go'aanka meeshaan dhignay mid tijaabo ay dadku nala ogolaadeen bay ahayd isla markaana in habkii laga bixi lahaa go'aankeegii go'aan maxkamadda dastuuriga la gaari baa ahayd madaxweyne dimuqraadiyadda iyo qabyaaladda marka doorashooyin laga hadlayo dunidu waxaa taqaanaa laba qaybood oo isqaban karin soomaaliland laakiin se hadda waxaad moodayay dimuqraadiyaddii iyo isa soo galayaan qabyaaladii sidee baa la isku waafajin karayaa laakiinse ma ku soconaysaa soomaaliland dimuqraadiyad iyo qabiil isuga xisbinimada in lagu socdo yunbay dimuqraadiyadda ku hirgalaysaa doorashooyinkii ugu horreeyana nidaam annaku aan qabanay nidaam axsaaba baa lagu tartamayay laakiin waxaad moodaa intii dambe inuu nidaamkii axsaabta aada looga leexday bahashii qabiilkii kasoo dhexbaxay waayo baartiyada waxaa loo sameeyey marka horeba inaan qabiilka kaga dabaalano oo waxay ahayd shuruudaha waxa ku jiray sharcigii lagu doorashooyinka axsaabta lagu qiimeynayay ugu yaraan afar gobol inuu qofku vote ka helo xisbigu si uu xisbi u noqdo isla markaasna inay riijina reer gaari ay degan yihiin inuuna xisbi kasoo bixi karin marka waxaasoo dhan safe guard baan anagu samaynay taxadir baanu samaynay weli taas way shaqaysaa laakiin waxaad moodaa ololihii lagu ololeynayay xisbiga inuu muddadii dambe oo meesha ka baxood muddaa wey madaxweyne si kale xisbiyada xisbigii kaa guulaystay xisbiyo badan buu furay ma qabtay adigu haddii aad xukun kusoo noqon lahayd amaseba rayid ma qabtay in urura la furo saddexdii xisbiinta la yidhaahdo dad xisbiyo kale laga gar furaya sharcigii meesha yaalay taa ma sheegeyn wey laakiin cidda timaadii haddana iyadoo sharciga adeegsanaysa waxyaaba isbedela way samayn karaan laakiin ma ahayn one time bay ahayd in baartiyada la sameeyo saddexda baartiya samaysbay in layska bedbedelay ahayd oo kolba dadka hogaaminayay ha isbedelaan in xisbiya kale la furo kumay jirin qorshaha aan usamaysanay xisaabta ma isleedahay wax wanaagsan bahayd in xisbiya la furo mase isleedahay wax xun oo dalka kusoo kordha bahayd kosoosii badiso qabyaaladaba waxaa sii keenay xisbiyada badan la fure haddii la yidhaa markasta waa la furo imika reerihiiba reer kasta inuu xisbi furtuu rabaa sababtan anagu marka horeba saddex hala tartamo saddex soo baxday un national party ha noqdaan loo yidhi si aan bahasha dib loogu noqon qabyaalada oo reer kastaba un odhan ana xisbiya baa furanaya taasay ahayd madaxweyne waxaa jirtay dhacdo dhacday markaad madaxweyne ahayd oo doorasho weliba loo diyaargaroobayay deegaanka ceel bardaale habeenkaado madaxweynaha markaad maqashay dhacdadaas say kula muuqatay dhacdo kastoo dhacda oo naxdin lah madaxweynuhu waa qofka kuwaad ay khusayso ee ka naxaya wixii gurmad ay samayn karin waa samaynay laakiin unfortunately wixii dhacaya cidnama joojin karayso wey madaxweyne markaad madaxweyneahad waxaa la yidhaha dowladdii udub iyo miidiyo iskumay wanaagsanayn ama iskumay fiicnayn baan idhaahno maxaa idinkala hortaagnaa ma miidiyaha yaraa mise idinkaa miidiyaha si kale uga baqayay sharciga miidiyaha baa nagaa samaynay kamana baqayn ninka ugu waraysa badnaa ay wareysan jireen ee uu ogolaa mar kastoo nibaado inaanu warabo aanu ahaa dabadeeya la wareysan jiray haye cidda dabadeey la wareysan jira waayo way way siyaasadda haddii madaxweyne aan kusii socono ooli waxaan ku dhihi jirnaa un nt waxaynu tegaynaa waqtigii soomaaliland aad joogteed adigu xukunka haysay mudane madaxweyne waqtigii aad xukunka joogtay mucaarad xooggan baa kaa hor yimiday mucaaradkaasi ka waran saameyntii mucaaradadaday kugu hayeen siday kula ahayd ama sieed u xallin jirtay horta mucaaridku aniga waxaa igu mucaarad ahaa xisbiyada mucaaridka dadku mucaarad iguma ahayn way dadku day weer waxaan qabtayna way arkayeen halkaan u socdayna way arkayeen soomaaliland doorashooyinka ka sameeyey waxay suurogeliyeen inay soomaaliland ku iibsanto markii labada doorashaha hore aan qabtay baarlamanka ingiriiska conservativeka iyo laborka iyo kuwa hambalyeynaya dimuqraadiyadii aan samaynabay waddankeenu yimaadeen 13 xildhibaan oo ka socda anigana waxaa laygu martiqaaday ingiriiska waxaana ka hadlay baarlamanka ingiriiska waxay keentay sawir ah soomaaliland inay awel waxa la noolan jira waan ka nabad fiicanay koonfur laakiin inay soomaaliland wax shaqaynayo oo waxyaaba cajaa'iba oo success story samaynaya ayay noqotay ilaa baarlamanka ingiriiskan ka hadlay
meelo badan baa tagay, maamulka barigoo dhan alaa ku fidiyey. Marka dadku way arkayeen inaan wax qabanayo dadku, laakiin baartiyada ayaa aniga mucaaradku ahaa, anuu dadku mucaaradku wehen bal aaminsanay. Madaxweynuhu adaa ku jooga, haddii ayna dadku mucaaradku ku haynin kaa soo horjeeday, miyay ku codeyeen markii doorashada ay madaxweynuhu codeyeen? Dadka in badan bay codeysay, dad badan in badan bay codeysay. In doorashada lagaa helo waxa dhici kara, maahin always hadduu dadka in badan ku taageersan tahay inaad markasta doorashada ku talagelin oo laga heli karaa, laakiin dadku markastaba codka uga weysiinaya. Madaxweyne, waxaa jirta inaad midowga Afrika iyo dowladda Maraykanka xidhiid aad u dhow la yeelatayo gabadhii Chendaye Fraser ay waddanka timid, oo dee waa head state dhowr iyo konton ka dalay Afrika u qaabilsanayd Maraykanka, halkan aad keentay dabada wufuudii lamid ah oo midowga Afrika iyo markaa dee madaxweynena aad waddankan ka soo hayd, ma ku aragtay laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliland say kula muuqata? Horta ninba sidau shaqeynayo waqtigiisa iyo siduu isagu shaqeynayo taalla. Maraykanku aniga State Department kale igu martaqaaday intayna iyadu iman official visit baan ku tagay Maraykan State Department-ka, they make dinner discussion baan ka galay, waxyaaba badan oo bilateral agreement inay Maraykanku noo sameeyey baa marka dambe aanaa ku martaqaaday in halka timaado, saasay ku timid. Laakiin waxay dadaalkaygii bahayd, xukuumadda iyada dadaalkayga udub markaan joognay albaab kastan garaacayni African Union waanu kaanay halkan 2004 baan Alfa Cumar Kunaari kula kulmay. Waxaan u sheegay dad Afrikaana waa inay cidna ictiraafin oo sameeyo hubkadhigis dowladnimo iyo dimuqraadiyad baan nahay. Dad Afrikaanu waxaa sameeyey inaad markhaati ka kacdo oo visit ku timaado ood cid soo dirta ayaan ka codsanaya waan ii 2004 2005 bay yimaadeen goboladeena in badan bay uneen 5 gobol oo ka mid ah. Kabacdi they made a report to the African Union, bay report sameeyeen oo document waa kasoo baxay inaad meelaha ku aragteen mooyaan, waxayna u sheegeen maaragtaanay Soomaaliland inay u qalanto waddan jira ay tahay sirt Libya 5 May 2005 ayay dokumentiga gudbiyeen African Union-ka oo loo qeybiyey, ma garanaysaa, oo shirki ay ku lahaayeen sirt oo Libya ahayd. Marka dokumentigaas waa dokumentiga African Union laga hayo ee sheegaya Soomaaliland inay wax success story samaysay oo loo baahanyay in dib loo eego. Taasuu kuma ekeyn meelo badan oo kalan dalka tagnay Afrika, waxaa tagay Kenya, tagay madaxweynaha Moi Kibaki baan la kulmay, Patrick waxaa la kulmay madaxweynihii Tanzania, waxaa la kulmay Paul Kagame Rwanda, meelo badan baan tuuris ku maray. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax aan wadnay anagu maaragtay mucaaradka aniga i haystaa. Micno badan aniga ima sameynin, mucaaradku natural baa inuu iska jiro, laakiin anigu waxaan ka shaqeynayay muddada aan joogo wixii aan qaban karay inaan qabto. Dadaalka badan aad samaysay Soomaaliland ictiraaf umuu keenay, maxay ahayn caqabadihii kala kulmay? Wuxuu keenay aqoonsi buu keenay, waxa weeyaan de facto recognition buu keenay, inaan wax jiran nahay buu keenay dadaalkaan sameeyey. Because before that inaan jirno xitaa rekoorka adduunka kumaanu jirin. Waxa la yidhaha de jure recognition, de facto recognition baa la yidhaha aqoonsiga. Aqoonsiga tooska United Nations member aad ka noqoto kamaanu gaadhin, laakiin de facto recognition inaan dal jiranahay oo xiriir laynala sameeyo oo laynala mucaamilo oo deeqa layna siiyo, waxaasoo dhan buu keenay dadaalkan sameynay. Marka waxaad u aragtaa in dadaalkii xisbigiiyadu iyo dowladdii aad hoggaaminaysaa ahaa mid guula? Yes. Way. Madaxweyne, sidaan ogyahay waxaa jirta wadahadalo Soomaaliland iyo Soomaaliya, adiguna maad qaban jirin wadahadalo Soomaaliland iyo Soomaaliya. Soomaaliland iyo Soomaaliya horta wadahadaladooda sidaad ugu aragtaa madaxweyne? Horta anigu madaxweyne ku-xigeenna waan ahaa, madaxweynena waan ahaa. Madaxweynaan la shaqeynaya anigu madaxweyne ku-xigeenna. Annaka waxba meel loo yaalay. Soomaaliya markii dowlad koonfur ay soo dhistaan inaan wadahadalo lagu ajendahayo ahaa, laakiin qoladii laga dambeysay bedeshay. Qoladii laga dambeysay hadday bedeshayna halka ay marayso, dee warbad u haysaan hadday midho dhashay iyo haddayna dhalin idinkaaba xogogaal wax oo dalka u jooga.
مركا أول حد ذكر سوماليا إلا لها الله أنك بوينا مسلين لكن وحن كوكا لدوينين قوار ما لها الله يا أدقوا مدحوين أباد وقت قاعد جوجسين أنا سوماليا لها هذا وحلوها هاونا يا الله يسكد يارني ولا هذا الصومالي إيه سومال لاند أحمر درجة اعتراف كم يحي ولا هذا الله عسى مسلم مدحوني يوري سومال لا أدقوا داير ريال ما كل قيد جلسة أو ميس من الصفر سنة الصومالي أنا قلت حلم هيو عدبا حلك هايس إرجيني ما إيه إنت حلك ما إذا أنا وإرجي ماشي ما هو دولة بقى بيش يجرتها دولة بقى برنامج له دولة بقى وعندك شقيرة سا وحور إياك أو تعالى اعتراف كطريق اللي وجهه اليمين اعتراف كلوجه هلو صومال يلا هذي لا دي لوجه هلا يمين اعتراف كوينا ده الباب كسيجر هذا ما برستيتس كأدون كورلن وإنا دلوقتي كسمى ساين تاد وقت غير هم تاكو قاضته اعتراف كوه ميلس كي يلا لو سوق هذا يمركبة ما هن سدي ضد بدن لو لكي لو كنولي هوا سا اعتراف كوه انتولر دوفوم يلا سوق هذا يو that's not that doesn't exist لكن وحبي بحنت هاي إنا بودو عاد يسي بيسو عاد يعني أتوقع عن إسو أدونك وضمو بطن إنا أتوقع عن إسو إين مارك تاني لو قن صدو إلا آخر كعاد يشو ريكوغليشن لكن تاري هو صغار يوم وضح لنا تن ودي صغار يوم وحال مركل وضح له وحال هو وضح له يوم حكي صوب حيك برد وي مدحوني ما مسنت هاي وقت جي صغاري للا هاد لها إن اللي تشوه غادكو مرحة ديكو أكار غادي دي هلا والله بلو هيك صباحنا هلا لكم واحد كم وجيني سيم وقال لك أجي وراك وجرتي محاك صباحي إذن كل هذا كسان يا وحاك وجرتي هذا كأجي ورا محاك صباحي ولا هذا الذي سمار يلا وفوري ما نكون نكون الله سيم من قري رسالة ما بدي تاسع على يودي على قرية هلا وضد كم جوجي هاي وهيك صباحي هذا يودي هاي محاك يودي هاي محاك صباحي ما قال مي هم سماه هاي محاك صباحي هذا هاي هاي يودين هذا محاك صباح أسوريا هل مش هذا نحتاجنا أو شغلة أنا كل جري أقول ليها لو يدين تري محاك صباح ولي وش سعلان هو سعلان أوكي هو سعلان إلى هذا السوق نوع حاك صباح وين لا تسويت جيس كافريكا أيين تيجينا مدحيني وين محاك جيس كافريكا بالكور مركز الله ما كون يتوان مدحينا هيد وحي كوري يو ترين بك جاري سينا تانو مرينا يا بدر سجل سنة حلك كسي مقنتها محاد أركيس هاي سبدلك سان قالوا يوم بلو بهي سبتك صعبة والضمضة جارك عن هاي كل اللي بين حيد ولا ليشوا إن سيدي وحشكو بدرية أدو ولا إيران أدو دلها كفر ليا مسار حيد كده حيا سيدي أدو السعود الحيدين هم بالك وتبون كل بحكومة تجوك ما الحين دتك قاربا قبع سومالي لان وقت جي لما كون يتم وحي كوري مقام كي جيس كافر كي كتاجنيت يسيد الدولة دي توبيا ولا دقم يسي دولة ده جار كسي ولا دق ميان وحوجا با خاص دع كيرا صوبا أنا وحكينا يبي دك أمزين دولة الصومالية عدستين ذلك الصومالية أولي هي يد الصومالية شكتين الصومالية كجاضي دولة ده حق صومالي ريبابليك فدر الجفر من تلاير صومالي صومالي ده دولة ده حق الله يلا هذا صومالي فدراليزم أما صومالي ده يبقى بلده ودولة ده حق مقدسة فردهم جدهان أي دنيا دول حل كرتوا نظام كعزبة يتبي مدينة دتك وحيد هذا وحو تحجلنا يا دولة نمدا وين يا كونفرتا كجرتة بلارك أكبر مدحوي أرتا أول بس صوار هي إلي دولة حي بالو أبصرة مركان شو جيبه وحيد مكون جيب ماهن والله يا ما إن دلال كي واحتر كي لسنجري لكردي لكن إلي دولة صوار هي تحي وياك الأبصرة إن لكم وحان كل واقر إلى أن لكم مدحوانين لا صنقون دلال كي ما وضع إلا أي مكان إلا وضعهم بلو بهي تصيري كاتشو جسو وترى دولة با با لو با صدو فضر عليه أدو اسكا فريسو دي نو تالو إلا إنكو حين راتسنو بلو بهي أول با لو بانسنا دولة صوماليا هي يو انتو ويجوين شالي مركان الوجوين أنتو لين ويجوين وحبدا لو اسم دلو عين كاسي وجوين ما تلو بايسنا دا يسومال لاندتك قار سلاعي قباني
in dhaqdhaqaaqa geeska afrika waxoogaa xayndaaba la geliyo sidii hore loogu fafurnayn inuu kuu muuqdo madaxa horta anigu ma aaminsan waxaa waxay ku xidhan tahay hadba dadaalka aanu la nimaadno waxaan beryaha qaarkood ku maamaahi jiray markaan anigu joogay albaabada albaab xidhan haddaad timaado albaabka haddaad garaacdo inbaad ogaanaysaa inuu meeshu xidhan tahoon lagaa furan iyo lagaa furayo anigu waxaan odhan jiray albaab kasta waa inaan garaacnaa si aan u ogaano bal in laga furi karo albaabkan oo waxa ku jira aan ogaan karno iyo cidaa nala hadalla inay joogto iyo haddaan meelba garaaci weyno meel tegi weyno marka taasi waxa weeyaan inakii waa ka gaabinayna marka waxaan qabaa somaliland waxay u baahan tahay dadaalkii waqtigaasoo bilaabmay jiray muumintankii in lasii wado oo aan laga caajisin oona lagu niyajabin dee sheekooyin kale mika adii sheegaysaad leedahay soomaaliya dowlad federaala laga dhigo qolyahana anigabay ma ixtiraafin etoobiya beriga waa xidhiir fiican waa lahayn ninkii markaa joogay ma la salaawi laakiin anything short of recognition buu yogolaa waxaan aqoonsi ka sokeeyo dhan buu yogolaa taasna waxaa lagu kasbada un xidhiirkii aan samaynayna waxaana loo baahayay kulbacidda joogtina inay sii wado oo jaarkaaga waxaa maahmaahyahay waxa ku jira jira jaarkaaga ma dooran kartid laakiin waxaad dooran kartaa sidaad jaarkaaga ula noolaanayso marka jaarkaaga inaad ula noolaato sida ugu fiican si aad danahaaga danahoogiiyo danihiina masaalix baa idinka dhexeeyo nabaddiina way isa saamaysaa sidaad wax u kala iibsanaysaanna waa inay dee adiguna dadaalkaaga dhinacaaga aad ka wadaa marka waxa weeyaan dadaalkeennu bay ku xidhan tahay albaab xidhani ma jiro albaab laynagu soo xidho la yidhi albaabkaa kama soo gelaysa ma jiro marka waa in dadaalkii un la wadaa baan anigu leha saas laa markaad madaxweyne ahayd madaxweyne waxaad magacowday degmooyin iyo gobollo tiro badan markaa dhaqaale iyo bajad iyo xadayn iyo meel ay ku joogaan iyo lagiisa magacayaad u bixisa ma is leedahay kuwaasaa keenay gobolaysiga iyo qabyaalada marka reer kasiba deegaan uu yeeshu deegaan dooray qabiilkuma sinaysnan kuwaas way dad isku jirjiray ahayn waxaan loo in maamulka lasii ballaariyo oo lasii fidiyo bayna ahayd wax qabiila keenan kuwaas ma jiro way madaxweyne sidoo kale dadkadhul la wada degan yahay dhulkaan magacaabiyo dad baa wada degan dowlad baa ka hadaba dhalatay madaxweyne sidii la ogyahayo mudane madaxweyne axmed maxamed maxamuud siiraanya oo hogaaminaya oo dowladdaasi sibay u dhisnayd golaheeda wasiiradu sideerkiisa golaha wasiiradu ee dowladdaasi dhisnayd maadaama golo wasiire adigu muddo kooraad ka tagtay adoo golo wasiire ay jiraan wallaahi anigu dee taa inaan faalo ka bixiyo xaq ba weliyo ninba siduu xukuumaddiisa u dhisaayo isagaa madax bannaan taasi jawaab aniga igama baahan okay si kalaan ku weydiinaya mudane madaxweyne ma is leedahay waqtigii aad madaxweyne ahayd deegaanada gobollada galbeedka la dhahaa madaxweynuhu kasoo jeedaa waxqabadka sida laga sheego madaxda haatan iyo kuwii horeba la yidhaahdo ay deegaanada hay-adaha iyo waxyaabaha kale ee aday tahay dowladnimada aada looga dhex arko adigu kamaad qaban ma is leedahay anigu wax badan waan ka qabtay wax badan waxaalle waxa iskuulla laga dhisay iyo m c h laga dhisay iyo adeega caafimaadka institutionsko dhan waxaasoo dhan baa anaka hirgelinay wadankao dhan not gobol gaara ana kuma dhisayna wadankao dhan baan ka hirgelinay way si kalaan ku weydiinayaa mudane madaxweyne oo ah madaxweyne hore jamhuuriyadda somaliland a riyaalaad oo ah waxaad maalintaad xilka ka tegaysay tiri dalmida iyo dalmida baan kuu dhibay somaliland waad arkaysaa haatan cabashada beelaha ka taagan iyo sida dalka qaylada kasoo yeedhaysa dalkii iyo dadkii midkiiyada wareejisay weli ma arkaysaa iyagoo wada jooga dalkii iyo dadkii ba way jiraan laakiin waxyaabo dhacdooyina baa jira way dhacdooyinka un in xal loo raadiya loo baahan yahay way dad iyo dad meesha ku kala tagay ma jiraan way jiraan intiiba laakiin dhacdooyin badan oo soo biiray ayaa jira kuwaana waxa loo baahanya in xal loo raadiyo jabhadaa ka dilaacay dalka jabhaddii suldaan wabar ugu horreysay oo ahaa suldaankaagi jabhad kale ayadna hadda muuse biixi la kawsatay oo gobolka sine ka dilaacday kuwo kale cusub baa gobolka awda lagu sheegayaa
maxaa jabhaduhu u bilaabmi lahaayeen markaad joogteen wadanka maxaad is leedahay waad kaga duwantihiin madaxda haatan jabhaduhu ku bilaabmayeen madaxweyne ma odhan karaa dee qolada waanu ka nasiib badnayn ma odhan karaa way midda labaad anigu waxa jabhada ah oo micno badan samaynayo uu jiraay ma jiraan ashkhaas wey waa baad ka hadasho waa shaksi nin kale oo xagga bariga baad ka hadasho waa shaksi wax jabhadaa ma ahayn laakiin xal uun loo raadiyo ayuu baahanyahy waxyaaba solution u baahan wey ma is leedahay waxa ay raggaasi ku andacoonayaan madaxweyne ee haddii dowladdiisa iraaya uu ka tirsanayo suldaan umar oo kaleoo sheegay inaanan dalka wuxuu uga baxay tahay cadaalad darra u arkayo markaad adu xukun ka tegtay muxuu arki waayey marka dadka kale isaga la mid ahaa joogay muxuu arki waayey muxuu isagu arkay caaroo kale hadda wuxuu leeyahay tii ugu caaroo kale isaguna si tyler buu sheegay midaan kuu sheego nin kastoo meel u booda oo yidha waxbaan samaynaya marmarsiyuu samaystaa marmarsiyuhuna wax qiil noqon kara ma ahin dalka waa la wada joogaa wax wabar lagu sameeyo anigu ogaana ma jiro caare waa laga yaabaa nin askari aha inuu khilaaf yaroo meel gudaha unoo ka baxay soo baad garan iyo reera beela islaayi iyo waxaykaas marka anigu uma arko significant isbedel inay leeyihiin in xal un loo raadiyo dadka noocaasa in xal loo raadiyo unbaa meesha ku jira madaxweynaha haatan talada jooga mucaaradadii kugu adkayd waxaa la yidhahdaa raggii samayn jiray buu ka mid ahaa adiguna hadda waad la shaqaysaayo madalo badanu joogo adoo ka muuqda sida qalinjabintii camuud oo aad wada socotaan ood wada socotaan baa la arkayay maxaa madaxweyne aad arkaysaa isbedelay horta mucaarid isagoo keliya maahan dee ilaa siiraayo mucaarid bay u ahaayeen runta markaan kuu sheego anigu mayhi iyaku markaa xil may hayne niman mucaarid ahoo dagaalo may ahaayeen anigu xilkii waan ka degay madaxweyne waan soo maray grievances iyo dagaal ahoo aan ku jiraay ma jiro qarankan madaxweynaan ka ahaa anigu sharaftii madaxweynenimo ayaan haddaan isaag taagana aan ku agtaagnaho inay meeshani waxay noo noqoto ayaan jeclay lama shaqeeyo cid shaqaa la qabtaay ma jiro laakiin dee occasions waan isugu nimaadnaa iyo kulan waanu samaynaa aynan iyaku waqtigii anigu aan joogay aynan samayn jirin laakiin anigu waxba nin wax u ceel qaba ama u ooman madaxtinimo mayhi nin meeshaa ka gudbanahay marka haddii la yimaado lagu sharifo madaxweyne waara nagala qayb gal laydhaa madaxweyne niman kala qayb galaya sharaftaydii anoo wata baan ka qayb galaya anigu markaa anigu statuskaygu wax weya nin madaxweyne qaranka ahaa baan aho nin wax danta qaranka meel laisugu yimaado haddii laygu sharifo nin maaragtaanay odhanayo ma imanayo qoladaasaan mucaal isku ahayn anigu mayhi hadday iyagu waqtigaa caynka ahaayeen because markaa iyagu dee xil lamay hayn niman uun dagaal kusoo jira ayaa ahay waanu kala duwannahay yani wati marxaladan anigu imika ku jiriyo tay markaa ku jireen laba kala duwan bay ahaayeen dad baa qaba madaxweyne mar labaad inaad u hantal taagayso inaad siyaasadda kusoo noqoto oo dadaal iyo dhaqdhaqaaqaad samaynayso ah dee maadaama aad siyaasi iyo madaxweyne hore ahayd arrinkaa maxaa ka jira waxba kama jiraan way anigu laygamana hayo waan kusoo noqonayaan amaan odhan dee waa sheekooyin malaha dadku una ay sameeyeen maan umalaynaya laakiin anigu waxaan yidhi xisbiga cudub uu soo noqon doonaa xisbiga cudub ciddii rabtay madaxa ka noqoto laakiin national party buu ahaa xisbi qaran buu ahaa oo aanan ku salaysnayn beel iyo reer midna aan ku suntanayn laakiin dadka reer somaliland oo dhan ay ka muuqdaan dadyo badan oo maanta ale xisbigaa soo noqdayna way jiraan marka taasi casaa marka xisbiyada la furo inaan siduu usoo noqon lahaa gacan ka geysto oo laga yaaba haduu ilaha yihahdo laakiin anigu doorasho imika aan xiise u qabaay ma jiro waqtigayga waan soo qaatay enof is enof baan leehay intaan xil hayn lahaa waray markaad leedahay inuu soo noqdo inaan ka qayb qaato markaad leedahay inuu soo noqdo xisbigii udub inaan ka qayb qaato ma loo micnaysan karaa xisbigii udub waan soo celinayaa xisbiga udub inuu soo noqdaan aaminsan haan kuuli way xisbi ahaan inuu soo noqdo oo saaxadda kusoo noqdo ciddii madax ka noqonaysa baa ka noqoto laakiinse inuu soo noqdo baadxisbigu ha taasaan aaminsanahay way madaxweyne maxaad madaxweyneha haatan dalka jooga markaad arkaysa dalka
waxa kala duwan ka soo baxay tabashooyin ay ku aadan waxa maxaad madaxweynaha oranay madaxweynaha waxaan oranay isaga ka oranay miidiyaha ka oran maayo hore inuu aan sheegay markuu sigaray joogay ma yahay anigu linde mucaarid ahay ma ka in samaysanaya qiilal badan iyo dadka iska iibinaya ma yahay laakiin talada madaxweynaha intoo uu tago gidaariga ma xigee ee wixii tala aan aaminsanahay anuu sheegay tuna hadduu ilaahay way aan madaxweyne aan dadka deegaanka adigu dhalashay aanad ka soo jeeday gobolada galbeedku waxay raadaan Soomaaliland tabasho fara badan oo ilaa madaxweyne Siraay soo jeetamisay ayay sheegaan tabashadaas inay jirto shacabka reer Awdal ama kuwa galbeedku ay qabaani ma qabtaa mise ma qabtaa wixii tabashay dadku baahayay xaq bay u leeyihiin inay sheegtaan dawladdu way u sheegtaa sida ugu fiican lagu sheegtaan jidka ugu fiican oo maran xaq bay u leeyihiin aaminsantahay inay jirto mise ma aaminsanid midday staas su'aal maayo dadku waxay tabanayaan xaq bay u leeyihiin inay sheegtaan way they have the right inay sheegtaan way ka hadlaan way madaxweyne wax dardaarana oo aad maanta oran lahayd dalka iyo dadka ayaan la hadlayaa kelmadaada ugu dambeysa waxaan oran lahaa ra-iisul wasaaraha inaad isku duubnaataan laba qabyaaladaasi markaan joogin waan ka digi jiray iimii kale waan ka digayaa qabyaaladda ha laga baxo ha loo noqdo xisbinimo ummaddan xisbiyada maanta jirina xisbinimaha ku maamulanayayna ku raadsan kursiga xab qabiil taasi oo khatar ku noqon doonto mustaqbalka ummadda taasan kula dalgalmay taasad kala dalgalmaysa daawad yaalkaas waxaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland daahir riyaal kaahin oo guriga uu ka degay magaalada Buurama wareysi dhinacyo badan taabanayay nagu siiyay madaxweynaha mudane daahir riyaal kaahin aad iyo aad baad u mahadsantahay